مدحونها جمهوريه دا سومالي لان مدن موسي بيح عبدي ايا حرقه كچراي شيباركا قران اي باريستو عنتوينكا داوينكا يا اقبكا لايسكو قرحيو اي كوسماتيكس كالويا قانو او هوستaga هيا دا دوريستا تيادا اي جمهوريه دا سومالي لان شيباركن ايا اهميود وينوغو فرديا شعبكا سومالي لان كاسو كهوبين ايا وحكاستا او دل كاسو غلا waxaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi kormeeray qaybaha kala duwan ee Sheebaarku ka kooban yahay waxaana sharaxaad ka bixiyay sida uu Sheebaarku u shaqeeyo madaxda Sheebaarka gacanta ku haysa oo ka waramay shaqada uu qabto iyo guulaha uu horseedi doono garanka jamhuuriyadda Soomaaliland inta kadib madaxweyne Muuse Biix Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhaqaaqay Sheebaarka qaran ee baarista hubinta tayada cuntada daawada iyo agabka la isku qurxiyo waxaana madasha goobjo ka aha xubno kamid ah golaha wasiirada gudoomiyaal taliyaal ciidan maamulka gobolka saaxil iyo ka degmada berbera xildhibaano iyo marti sharaf kale gudoomiyaha hay'adda dhawrista tayada ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane muxtar maxamed cali ayaa si qoto dheer uga waramay guulaha laga gaaray hirgelinta sheebaarkan ilaalinaya badqabka bulshada iyo kharashka lacageed ee ku baxay sheebaarkan iyo qalabkiisa mudan madaxweyne waxaan kugu soo dhaweynayaa sheebaarka hubinta tayada cuntada dawada iyo agabka la ismariyo guud ahaan madaxweyne dhismaha sheebaarkan iyo qalabkiisa waxaa ku baxay 580,733.5 sidoo kale sheebaarka cuntada waxay naga maalgeli waxa maalgelisay hay'adda Trademark East Africa oo taageero dhaqaale ka helaysa hay'adda caalamiga ee deeqaha Ingiriiska FCDO waxaana ku baxay lacag dhan $550,000 madaxweyne sheebaarka cuntada iyo cabitaanadu waxay adeegsan doonaa heertayada standardiska ay Soomaaliland sameysay gaar ahaan hay'adda dhawrista iyo tayada sheebaarka dawada mudan madaxweyne sheebaarka dawadu sheebaarkaas isna u dhameystiran yahay waxaana ku baxay lacag dhan $570,000 waxaanu awood u leeyahay inuu baaro dhammaan halbeegyada khataraha badan iyo kuwa khataraha yar ee bini'aadamiga ugu keento dawadu isugeynta guud ee ku baxday madaxweyne dhismahan iyo qalabka sheebaarka waa $1,600,730 marka loo geeyo sanadkii aynu ku jirnay kharash operationkii laabka galay oo $330,000 ah marka loo geeyo $790,000 oo chemical reagent ah waa $2,000,000 iyo wuxuu iminka maraya madaxweyne $2,000,000 iyo jarjar buu maraya maanta madaxweyne waxaa noo suura galay inaan sameyno oon mideyno 17 heertayeed dowladda Ethiopia hay'adeeda standardiska sameysa heertayeedyada ayaa lagu sameeyay 17 standard harmonization baa lagu sameeyay taasna waxay keenaysaa in alaabta dalkeena sheebaarku uu baaro ee standardka la mariyo marka ay quality control ku shaambada ku dhuftaan inay Ethiopia ganacsigeenu toos u tagi karo alaabtaas oo aan mar dambe la jeegarayn doonin mas'uul ku hadlay magaca shirkadda Trademark oo sheebaarkan qayb hirgelintiisa ka ahayd Cabdiraxmaan Cismaan Maxamed ayaa isna iftiimiyey wada shaqaynta ka dhaxaysa hay'adda dhawrista tayada annagoo ka duuleyna muhiimadda ay leedahay hay'addani waxa 2019-kii aan mar wada bilownay waddada weyn ee Hargeysa bypass loo yaqaano iyo hay'addan inaan si dhow ula shaqeyno mudane madaxweyne labada sano waxa hay'adda si toos ah u gelinay kharash gaaraya $1.4 million qalabkii halka maanta waxa wada keenay dawladda Soomaaliland iyo hay'adda oo badkaantay hay'adda Trademark hay'addan mudane madaxweyne iyo gudoomiye waxaan u sameeynay saaxiib dhow oo ugu horeeyso British Standard Institute Rwanda Bureau Standard iyo Ethiopia National Ethiopia National Quality Infrastructure
مدحونها جمهوريادة سومالي لان مدن موسيب بيح عبدي ايا بوغادية كالين تردح القلقة اه هيدا دوريست الطيادة جمهوريادة سومالي لان كجيستي الالين تبت قبك بلشدة سومالي لان وان بوغادين ايا هيا قد باريست الطيادة وما الطيادة ايا مرايهودة ايا شغالهودة خوشان عروس ايا دالك او هيان ايا بلغو اي بلابين ايا نغو هبيان وحي عنتو يا قلب رئيس مريو يا واحد كستوشل كان هو حلم عيو وعبد يا نجسو جار مدحوين بيحي أي افتمي وحيابه اللوج بهن ياي هل وذن هذا قاعد تقوى هي الشيء باركن أو ضروري وقع بالشدة الشمالي لان قف كسته ماريا كبرو قد يقدر شقارها وحين أوبهن هاي قف والأو هاي ذك شقيا إنه كريا قوتيسه وآد اسود قد داره إن أوبرتو هاوشان تخصص جار كاوا كيميكال كا عفوات كبني آدم كا ساميسا وصوبرتين كام عادي هاك صوب حدا نيس كل هذا لكن تحصيل كوفي لا ماري والبا أدوك حيس بدل هي وحصوب حايا ساينتيفيك الصب مركا تاول كتر دارية سأل مشهدان كهذا وسأل أنا وحلوه بعيا أدن إنه جيس كناه ما رياها قد إذا يشق عليها إن قف وربا قفها وحكمها وكسر ريو أما وقناهان وما أمره إن كل عليه قف قاسي إن الشروع دي هي حركة لارجع هي استاندرس كي وقفها كل عليه وسأ أدق قد بتشو هذا تحسين عويد oo sida hawaha kale caadiga faraha badan ay arintaas dayac keento haddii ogaada waxa soo dambeeyay qadnaad bini aadmiga dhaqaalihiisa caafimaadkiisa noloshiisa wuxuu dhuma bashka baxay mid ba ka saaxday iyo qalabkaas aanan ina qoon ba taabtay iyo khatarta aan ugu leeyahay farabadi marka hadii aynaan taa ku adkaynin maxaan u sameynaynaa qofriba ha ku tashado hay'adan inaana sheeko sheeko iyo kugreenin durar mudane muuse biixi abdii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa tilmaamay waxa jira qalab farabadan oo hortiin abuurmay laboratoriyal badan baa jira hay'ad waliba biyo wado dhismaha isbitaalka laboratoriyal badan baa arriyaal labada faraha badan ee meelaha hore yaala ee idinka ruxeeya dhamaantood waxay hoos iman doonaan standardka halkan laga qabto waxa weeyaan ama wajaalahayaan ama las aanudayaan ama ceer gaabahayaan laboodan standardkan waa laga certify gareeyay waa yahay halkana qaranka ka mas'uula xilkaan idinka isku yahay waxa rajaynayaa inaan wadada qaadno gabagabadii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane muuse biixi abdi iyo gudoomiyaha hay'adda dhowrista tayada muxtar maxamed cali ayaa shahaado sharaf gudoonsiiyay wasiirka maaliyadda iyo madaxda hay'adda trademark oo hay'adda dhowrista tayada kaalin weyn kala shaqeysay hirgelinta shaybaarkan ridwaan aidid ismaaciil akid warbaahinta qaranka magaalada berbera